inaanu tahliyadeyno oo hambalyeyno guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi go-aankii adkaa ee uu kaga tanaasulay wax badan oo xaqu lahaa xisbigu go-aan heer qarana ayaa laga gaadhay si ay ka soo baxday dadku u turay uu ku mahadsan yahay waxaana ku noqonayaa aabbaha nabadda somalilan heer gobol qaran ahaan anigu xubin baan ahaa heer qarana gobolka xafladan lahaa way fadhiyaan mas-uuliyiinta gobolku ayagaa ka hadli doona go-aanka xisbiguna wuxuu ahaa kii uu gaadhay guddoomiyuhu asagaa noqday aabbihii nabadda waxayna bixi helay iyo sharafta uu maanta guddoomiyaha xisbiga wadani helay waxa badan ta uu helay guddoomiyaha xisbiga wadani ee ah nabadda iyo wada noolaashiyaha iyo isu tanaasulka ee uu kaga tegay wixii xisbiga xaqu lahaa aada baan ugu hambalyeynaynaa waxaanu leenahay guddoomiye wixii xaqdarro lagu helaa ma sii socon doonaan bedelkeedana rabbi baynu ka rajeynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh